Ursiya sadeed kamida ayaa ku muujiyay midnimada uu Soomaaliland u horseedi doono iyo cududdiisa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Iyadoo ay ku beegnayd maalintii ay ku hirdamayeen 14 ka urur gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland ayaa waxa uu halkaasii ku soo bandhigay wacdaraan hore loo arag. Oo dhammaantoodba uu ku dhaafay 13 urur siyaasadeed ee kula loolamayay halkaasii. Tani ayaa waxa suurow gelisay hogaamiyaha aan gabashada aqoon sidoo kalena turunturada siyaasadda iyo isagu ay kala dheer yihiin Mr. Badmaax. Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waqtigan waxa ay baahi u qabtaa aqoonyahan aragti dheer oo majaraha u qabta una horseeda horumar la taaban karo. Sida ay shacabka Boorame isu garab istaageen isuguna soo baxeen urur siyaasadeed ka miday ayaa waxa ay muujinaysaa inuu yahay kan keliya ee hoggaanka u haya. Urur siyaasadeedyada kula loolamaya saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana isugu soo baxay goob fagaare ah oo ay ku soo bandhigayeen cududdooda 1,000 in ka badan oo isugu soo xaadiray halkaasi halkii laga doonayay urur siyaasadeed kasta 1,000 oo keliya. Hogaamiyahan uu eekaaday kartida iyo dulqaadku ayaa halkaasi ka hadlay iyo xubno ka mid ah hoggaanka sare ee urur siyaasadeed ka miday iyo waxaana ay yidhaahdeen. Guushaa timid waxay iskale guushaa iyo mahadcelinta ballaaran shacabkii iyo dadweynihii qiimaha badnaa ee haween iyo rag iyo cuqaal iyo aqoonyahanba lahaa ee saaka ilaa 7 aroornimo ilaa ay xilligan taaganay halkaa tugnaa si ay maanta u muujiyaan dareenka iyo garab istaaga iyo taageerada ay u qabaan urur siyaasadoodkooda midaaye. Ilaahay xamdigii weey waanan guulaysanay waxaan rajaynaynaa insha Allah hadii Ilaahay dhaa tallaabooyinka dambe soo socdana saaya si ka daran hadii Ilaahay dhaa inaan guulaysan doono goor gaaban waqtiga goor waxa la goor gaaban waqtigeedna gaabane waxayna haysa qoraxba ina haysa intaasan ku soo koobay waxaan ku soo gurajinayaa Ilaahay baa fadligaale Ilaahay baa kaligii mahadle waxaan maanta halkan ugu bushaareynayaa dhammaan hawl wadeenadii taageerayaashii shicibkii maanta codkooda muujiyey aftibay ahayd oo ay maanta mideeye xusbigii ururkii mideeye uu ku guulaystay in uu xaqiijiyo intii looga baahnaa iyo in kan badan. Waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karayn, bogaadin aan la soo koobi karayn oo kal iyo laaba ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan si kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo ehelnime aan u soo jeedinayaa gobolka Awdal, gobolkii Gobta, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee maanta mideeye gaadhsiiyey halkaa ay gaadheen maanta guusha ay gaadheen shacabiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku nool ee gurmadka iyo tabaabushaha iyo hiilka uu hiiliyey ururka siyaasadeedka mideeye si uu u gaadho cadadkii looga baahnaa. Waxaanu buuxinay intii la nooga baahnaa. Waxaa kaloo jirtay in dad badan la celiyey oo basas iyo cadad badan iyo tiro badan markay ay dhaaftay intii loo baahnaa. Guushii ugu horreysay ayaanu halkan ugu bishaareynaa shacabka Soomaaliland. 5 gobol ee hore waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaabo waa bakayla qaleen. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa, idinka filaynaa gobolkii Maroodi Jeex baa ku xiga in idinkuna ay ismuujin doontaan. Kalsooni baanu idinku qabnaa. Saaxil baa ku xigi doonaa, Togdheer baa ku xigi, Sanaa gobolkii baa ku xigi, iyo gobolkii Sharafta lahaa iyo gobolkii Daraawishdal Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle shacabka wanaagsan ee xariirta ee maanta halkaa siday subaxii u soo kaleheen u soo dheelmadeen ilaa hadda bacadkaa taagan. Qalbiga ayaanu idinka mahadnaqnay. Guul baynu gaadhaynaa, waxaynu gaadhaynaa halkaynu u socono insha Allah. Dariiq waxaynu maraynaa jid dheer. Waxaynu qabnaa Ilaahay idinkii kalsooni buuxda inaynu hanan doono oo aynu gaadhi doono
himiladeena iyo higsigeena iyo hoggaanka dalka assalaamu calaykum raxmatullah ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed